السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل كاس الدنيا كي تشوف تاركو سر وذا مانتا يو وراكا هو وين افلام هندقة شنل كينا وحنا صوغا ذا دونا وراكا قدا بيا هندقة سيف علي خان او صو وذا فيلم نوعيسان هوري لو اركن يعني قابكو كوتش ليو انا نوعيس هوري لو اركن باو هدو كان يا يغارتو صوبح يا فيلم كيس سوء دن الال كابتان يا ولو حنا صوغا ذا دونا اكتريشا ذا سنكش سنها قبل ودلاي اكتر كيان كيانشاح oo yenu filinka qayb ka ah iyo wali waxaan soo qaadan doonaa qodobba kale oo yenu ay qayb ka yihiin gabadha uu dhalay Shahrukh Khan ee Suhana Khan markan way baaluqday waxaanay qarka u saaran tahay inay ka mid noqoto atrishooyinka Hindiya wiilkiisa Aryan qudhiisa labaduba uu dhalay Shahrukh Khan dhawaan filimada ay ku soo biirayaan xilli atrishooyinka dhawaan ku soo biiray Hindiya ay dhaleen aktaradii hore ilmuhu ay ugu baaqayaan Suhana inay ku soo dhaqsato filimada Hindiyo waxa suurtagal ah xilli inuu daawato gabadhii Shahrukh Khan iyo wiilkii Shahrukh Khan oo filimada jilaya Saif Ali Khan iyo Kareena Kapoor oo Hindiya ku soo laabtay Ra'iisul Wasaaraha Hindiya oo nasiib wacan u rajeeyay caafimaad Rishi Kapoor iyo aktar badan uu ka hadlay wali waxaan soo qaadan doonaa filmka Houseful 4 ee Akshay Kumar iyo sidoo kale Anil Kapoor oo taageerashiisa xusuusiyay xusuustiisa yaab kala hayd ee birigii yaraantiisa iyo qodobba kale ayaan soo qaadan doonaa oo Hindiya ku saabsan walwarkii oo faafsan hadda channel ku cusub saaxiib noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyay aflaamta Hindiga waqti kasta iyo saacad kasta wayahay wararka ugu waaweyn hindiga ayaan soo qaadan doonaayo aktarka caanka ah ee Shahrukh Khan waxa ay ku dhaw yihiin caruurtiisa inay filimada hindiya ku soo biiraan bay ku dhaw yihiin oo waa ka gabadhiisi Suhana waa baaluqday yaani waxay joogtaa xilligi ay filimada hindiya ku soo biiri lahayd waxa hadda ay waxay asxaabteeda iyo taageerayaal badan ku leedahay baraha bulshada ilaa waxa la yiraahdo war waa gabadhii Shahrukh Khan war waa gabadhii Shahrukh Khan halkaas bay taageerayaal badan ku leedahay baraha bulshada waxaan saacad kasta u soo dhigtaa sawirro kala duwan oo iyada ku saabsan waxaan aad u diyaarisaa muuqaalkeeda aad u diyaarisaayo si ay ugu muuqato ama ay u qoto mid kamid atrishooyinka soo jiidashada badan ee filimada hindiya jilaya waxaanay Suhana hadda joogtaa New York halka ay ku gabagabeyn doonto baa leeyahay waxbarashadeedii waxaana Shahrukh Khan caruurtiisa ay qarka u saarin baa leeyahay in dhawaan filimada ay ku soo biiraan markaysa waa Suhana Suhana waa dalacday Suhana wax weeyaan Suhana waxay joogtaa inay atrishoodo joogtaa gabadha Shahrukh Khan waa baaluqday waa ka arkaysaane filimada hindiya inay mar dhow atrisha ka noqotay doonaysa waa ka gabadha iswalwalaaqayse yaa waa ka arkaysan ahay adoogeeda waxaa lagu la yaabay jaceyl inuu atrishooyinka ku waalo war waan arki doonaa bal iyaduna waxa jaceylka ku waala yaa beheed caadi maan u hayn Shahrukh Khan yaa tani ku soo baxay filimkii ugu horeeyay uu la keenayay aktarkii caanka ah Rishi Kapoor isaga iyo gabadhii weyneed ee Devya Bharti hadaba wiilke gabadhe hadii isagu uu si lama filaan ah booludka ku qabsaday hadda caruurtiisiiba inuu ku soo socdo filimada hindiyo gabadhiisa waxay hadda u diyaarsan tahay leeyahay nooca atrishanimada wiilkiisuna waxbarashaba ku jiraayo hadda isagana filimada ku aadan Suhana dhawaan waxay ku baranaysay hindiya oo ay halka ka baranaysay iskuul waxayna ku dhameysay yaani wax qayb ka mid bay iskuulka ku baratay baa lagu leeyahay iyo Dharbiniya Ambani International School oo hindiya ku yaalo Mumbai ku yaala bay wax ku baratay dhawaan sidoo kalena waxay ma taqaanaa waxbarashada dugsi sare ku dhameysay college ku yaala Ingiriiska hadda iyada iyo walaalkeedba waxay rabaan inay filimada hindiya ku soo biiraan walaalkeed ka weyn iyada ee Aryan isna wuxuu hadda wax ka bartaa jaamacad ku taala California waxaan wax ku baranayaa ama uu ku baranayaa film sameynta labadooduba Suhana iyo Aryan waxaa la filayaa inay ku soo biiraan filimada hindiya markay soo qalajibiyaan Shahrukh Khan ayaa horay hindiya yaani u qabsaday haddana wuxuu doonayaa ilmihiisa inay qabsadaan Aryan waxaa laga doonayaa sida aabi oo kale inuu noqdo Shahrukh Khan oo kale halka gabadhiisa Suhana ay la damacsan inay noqoto sidii Kajal oo kale iyo kuwii waaweynaa ugu jecelayn filimada la jilo marka waa kaayo ilmihiisi gabadhna waxay wax ku baranaysaa New York bay wax ku baranaysaa wiilkan wuxuu wax ku baranayaa California wax ku baranayaa waxbarasho heer sare buu u diray wiilashiisa gabadhiisa wiilashiisa oo wiilkiisa gabadhiisa waxbarasho heer sare buu u dirayo dhawaana waxay rabaan inay soo qalajibiyaan oo si ay filimada hindiya ugu soo biiraan labaduba hadda wiilkiisu Aryan wuxuu hadda baranayaa film sameynta si lamida gabadhiisa waxay isu diyaarinaysaa inayna filimada ku soo biirto gabadhiisa waliba waxa aad ugu baaqay in filimada si dhaqso ah ku soo gasho gabdhii iskuulloodka ahaayeen ee ay dhaleen aktaradii hore ee Bollywoodka sida gabadha u dhalay aktarka caanka Jackie Banda Ananya Bandai oo dhawaan ku soo biirtay filimada hindiya walibana keentay filmkii Tiger Sharif la waday student of the year qaybtiisa labaad yaa gabadhii la waday waxay leedahay anayay soo dhaqso filimada Bollywoodku inaad bilowdo baan ka dhararayaa kuwaaba iskuulood yihiin macnaha waxa hadda filimada jiray waxa weeyaan hadda waxa filimada aad wada qabsan doona aktaradii hore daraktaradii hore atrishooyinkii hore wixii ay dhaleen ba hadda filimada hindiya jiraya
marka anan iyo bandi baan aad ugu baaqaysa in ay soo ararto oo ay filimada ku soo birta dhawaan gabadhu dhalay Sharuqaan ee Suwaana maadaama iskuulood yihiin saaxiibana yihiin wali baan anan bandi maalood waxay sheegtay markii anan iyo bandi waxay maalood sheegtay atrishada hadda filimada jilaysa waxay sheegtay hadii Suwaana ay soo gabagabeyso waxbarashada in ay si toos ugu soo biiri doonto filimada waxaanay sheegtay in ay tahay Suhana gabadhu Sharuqaan u dhalay gabar aad u xirfad badan wulay ma suu kale bay leedahay gabar aad u xirfad badan bay leedahay marka aktarada aktarka Sharuqaan ilmihiisi waa filimada ku soo dhaw Aryan iyo Suhana waliba waad arkaysan Suhana caadi ma ahan Suhana inay waxay rataa Kajal iyo Kadriina Kef iyo Aliyabad iyo inay meesha ka saartay doonisa wararka lagu waaweyn aflaamta hindiga iyana maanta waxaa ka mid ah aktarka caanka ah ee Saif Cali Khan ayaa soo wada filim uu muuqday nin sixir sixiroola u muuqdo gargar waaweyn yani ma taqaana asaga dhanba ma taqaana timo xiran leh oo madaxa duuban oo shaarib dheer oo garweyn oo asagu dhanba maxaa laga rabaa filimkan waa la yaabanahay Saif Cali Khan filimkan hadda Saif Cali Khan soo wada waxaa la yiraahdaa Laal Kabtaan baa la yiraahdaa iyo aktarka kan waxa uu filimkiisa Laal Kabtaan soo bixi doona baa la leeyahay 18 bisha Oktoobar waxaan hadda la soo saaray boorsamintidiisa waxaa la isugu diyaarinayaa filimka Laal Kabtaan ee uu wado aktarkan caanka ah ee Saif Cali Khan Saif Cali Khan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay bandhigyo aan caadi ahayn ka sameynayay filimadii ugu dambeeyay ee uu keenay haddana wuxuu soo wadaa filim aad iyo aad isha lagu hayo Laal Kabtaan Laal Kabtaan xitaa waxa filmka leeyahay Laal Kabtaan baa la yiraahday filimka waxa leeyahay xitaa aktrisada caanka ah Sunakshi Sinha Sunakshi Sinha ayaa qayb ka ahoo filimkan muuqaal yar ku lahaan doonto aktarka kan weyn Saif Cali Khan la jili doonta gabadhan waxaa dhalay aktarkii caanka ahaa ee loo Soomaalidu u yaqaanan Anjeex baa dhalayo marka Sunakshi xitaa filimkan qayb bay ka tahay leeyahay October 17ka ayuu filimkan soo bixi doonaa Laal Kabtaan Saif Cali Khan horay noocan lagu ma arkin yaa Saif Cali Khan moqta weyn inta ku ficnaaday birigu yar yara cun dhalinyaro uu ahaa Saif Cali Khan wuxuu iska ahaan jiray aktar labaad buu ahaan jiray markasta waa la tiimbin jiray hoos baa loo dhigi jiray mar Sharuqaan uu la keenayaa asa aktar labaad ah Master Bond baa isku badnay Akshay Kumar asaga la aktar labaad ahaan jiray waa laga haysa jiray filimada in badal asaga filimadii uu keenay jiray hadda weynaantiisa ayuu qatar ku noqday oo filimada weynaantiisa ku keenay yacni markuu hadda soo bar aad u weynaaday filimo wuxuu keenayaa aanu caadi ahayn buu keenayaa dhanka kale waa kane madaxweynaha waddanka waa ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Master Modi ayaa u rajeeyay caafimaad taam ah aktarka weyn ee Rishi Kapoor bariyahan baraha bulshada aktarada waa waaweyn ee Hindiya ayaa aad u taageersanaa ra'iisul wasaaraha Modi oo hadda ku sugan Mareykanka halkaas oo kula kulmayo ninkii Trump ahaa walibana ay ka hadlayaan sidii labada dal isku caawin lahaayeen sidoo kale Modi ayaa halkaas kula kulmay dadyowga Hindiya ee ku nool Mareykanka waxaan qodobad kuwan ugu jeediyay istaadiyaha inuu hostan ku yaala marka atorayaasha Hindiya ama aktarada Bollywoodka oo ka mid yahay aktarka Rishi Kapoor iyo kuwa kale badan ayaa aad u amaanay dadaalada uu sameynayo Narendra Modi Modi ayaan u soo jooyay qaar ka mid aktarada taas aktarada ka baraha bulshada isagu horumarkiisa ugu ku faaninay ama ku weynaynay muujinay inuu horumar sababay sameynayo Modi intu Hindiya maamulayo waxana uu soo joogay aktar qaar Ajay Devgan buu soo joogay uu Ajay kaga mahadceliyay inuu ma taqaan isagu taageero Modi sidoo kalena wuxuu Modi nasiib aan u rajeeyay caafimaad u rajeeyay aktarka weyn Rishi Kapoor wuxuu yiri Modi isoo bartiis u tabarka ugu soo joogay Rishi Kapoor wuxuu yiri waan isu xiisnay buu leeyahay Rishi Kapoor iyo bariyaha Ismaan uu arkin tan iyo markaad Hindiya ka tagtay waxa uu Rishi Kapoor buriyuhu ku maqnaa Mareykanka halkaas oo looga daawanayo xanuun kansarka hadda Rishi Kapoor wuxuu dib ugu soo noqday waddanka India halkaas oo uu familkiisa la joogo Rishi waxa ku dhacay kansarka muddan halkaaba looga daweynayay ra'iisul wasaaraha India Modi oo ah nin aad ugu dhow atorayaasha filimada Hindiya ama aktarada filimada Hindiya aad xirri wanaagsan u yihiin waana sababta u taageerayaan aktarada Bollywoodka sababta u taageeray waxay tahay Modi waa nin isaguna aad u qiimeeya aad u tixgeliya waa ka u dhajiriya caafimaad aktarka weyn ee Rishi Kapoor oo hadda aad ugu dhibaatoysan xanuunka kansarka walow hadda Mareykanka looga soo daweeyo Hindiya ku soo laabtay kadib dhalashadii atrishada caanka ah ee Kareena Kapoor oo bariyuhu ay ku dalxiisayeen asiyada iyo ninkeeda iyo familkeedaba markay noqotay Kareena Kapoor todobaadka 39 sano jir waxa ay Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor iyo cunugooda Tamur ay ku soo laabteen gagada diyaaradaha ee Mumbai iyagoo si style u socda Tamur bay gacantu ka haysteen cunugooda wayaane ilaa Saif Cali Khan ayaa qaba atrishada tan ee Kareena Kapoor oo waxaad ogtiin mar horena aad ogeedeen
kadib markii ay dalxiis yar gaaban u baxeen oo loogu dubaldegay dhalashada atriishada tan ee weyn ee Karina Kapoor oo noqotay 1993 jir noqotay 1993 jir noqotay bay hadda dib ugu soo laabteen baa leeyahay magaalada Mumbai. Dan kalena waxa todobaadka soo aadan la filayaa baa leeyahay in la sii daayo boorsamintada filimka soo aadan ee Houseful 4 ee uu wado aktarka caanka Akshay Kumar. Dad badan oo dunida ayaa sugaya Houseful 4 waa film shacabtare. Akshay Kumar ayaana filimkan wax ka jiraya asagabaana hoggaaminayo. Sidoo kale filimkan waxa kala jiraya aktarka dhibka badan ee qosolowga Ritesh Dimukshi, Krit Sonam iyo Baby Doll. Baby halkan buu ka shacabtareeyaa baryahan iyo Boja Hadgi iyo Rana Dubagedi waa ninkii filimkii Bahubali jiray filmkan laadirka ah qosol baan lagu gariiri doonaa iyo ninka xoogga weyn iyo Akshay Kumar baa isheeli doona. Waa ninkii Bahubali laadirka ka ahaa iyo Akshay Kumar baa filmkaas ku qabsan doona. Waxaa la shaaciyay todobaadyada soo aad inuu todobaadkan wixii ka dambe inuu soo bixi doono boorsamintada filmka kan ee Houseful 4. Houseful 4 waxa uu ahaa saddex qaybood horeba soo lahaayo. Qayb waxaa jilay Akshay Kumar, Bonam Irani, JK Banda, Ritesh. Sidoo kalena qayb waxaa jilay Lara Dutta, Deepika Padukone ayaa la jilay. Qayb waa qaybta hore Jacqueline Fernandez iyo John Abraham iyo Sarin Khan qaybta labaad bay la jileen. Qaybtii ugu horeysay waxa wax kala jilay Abhishek Bachchan. Marka waa qaybta afaraad ee filmka Houseful 4 waxa la shaaciyay in todobaadka wixii ka dambeeyay la soo saari doono boorsamintada filmkan qosolka badan ee shacabtirada ee Akshay Kumar. Dhan kale Anil Kapoor ayaa todobaadka xusuusiyay taageerayaashiisa in uu berigu aadka u dhalinyaro uu ahaa nin aad u qurux badan wuxuu leeyahay. Oh wallahi waa caruurnimo marka la xusuusto uu leeyahay quruxdii baa taala war waan waynaanay waan cajuusoonay uu leeyahay Anil Kapoor. Jamac baraha bulshada waxa aad ugu falciyay taageerayaashiisa. Aktarkan hadda noqonaya 62 jirku noqonaya ayaa taageerayaashiisa tusay sida uu dhalinyaraa sida uu quruxda badnaa berigii uu yaraayo. Atooraha kan ee lagu magacaabo Anil Kapoor ayaa filmada Hindiya bilaabay sanadii 1983 filmkii Woh Saadin. Hadda wuxuu todobaadku dib u xusuusiyay taageerayaashiisa sawirkii waayo iyo sida uu dhalaynta yaraayo uu ahaa wiil qurux loo qurux badan wuxuu leeyahay ah markaan yaraa ma lay qaba karin buu leeyahay wiil waxaan ahaa waad qurux badan buu leeyahay odaga yaa Anil Kapoor mid ka mid ah atoorayaashan laga caajisayn daawashada filimadooda daawashada filimadiisuna lagama caajisnayn karo filimadii laadla waa kii isaga iyo Ravina isla wadeen iyo yaa gabadhii geeriyootay ee Sari Davis la wadeen oo ay ma taqaana kibirka badneedo isaguna kibirka tiray xoog ku guursanaysa jacayl jilbaha u dhigaya Allah intaa ku dhaafno maanta warkii booludka Hindiya.